الشعب كله غن مجالدا مقدسه ودقي دي بحيه واوي واي كو تاغير يا مدحوينها عصوب يا سوماليا يا وها اي فرين دردارنا ودرين مدحوين محمد عبد الله فرماجو وريا يغا محمد عيسى محمود ايا كسو رمي مجالدا مقدسه inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xalay uu ku guuleystay maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa hadana qaar ka mid ah shacabka banaanbaxa sameynaya waxay qabaan aragti ah inuu san kaligii guuleysan karo hadii shacabka Soomaaliyeed ay san la shaqeyn jaan yuusuf xasan baa lay dhahaa hadii aan fikradayda ka qaato anoo qofna aan maaragtay aan soo qaadanayn intiisa anigu waxaan leeyahay madaxweynaha ballanqaadkii uu galay ummaddu inay la shaqeyso baa ka horeysa oo si wanaagsan loola shaqeeyo far kaliya fool ma dhaqdo dalkeena Soomaaliya soddon sano ku dhawaad baynu baaba'nahay burburnahay wax walba meel kasta nalagu wirsanayo ceebteena waxaa loo baahan yahay inaynu taageerno waxna la qabanno wixii dhinac uu ka noqdona dhinac kala noqonno taageeradaas aynu u haynaa waadna mahadsantihiin waa farmaajo waa nin feejigan waa fariido waa nin ficil badan fulan nacasi wax ma fulin karo allah faxane war farmaajo foodka ugu rida fididhi fididhi ayaanu hore u niri way yeeleen ilaahay mahadis maanta haddii farmaajo loo dhiibay waxaan leenahay in dhaweydaadii gabay baryahan dhaafay hadalkiiye dhibaatadu markii ay dhacdaan iska meel dhigaye balandhowro maantoo kaluu dhaaya leeyahay farmaajo haddii loo dhiibo xilkii dhabarka loo saaray howluhu dhaqaajiya ragow dhaxalgal weeyaane dhaqaaluhu wuu kobci la iska dhuuqaayo ka dhaqa mooye kuwii hore sharci ma dhowrayne waddani dhaba inuu yahan dhaar ku marayaaye allow yaa dhowr farmaajo kalaa waddanka u dhiiba afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey dhowr sano haddii uu xukumo dhidibka loo aaso dhallinyari iyo waayeel haddii lays dhinac taago dhaqaryada haddii laga xesho dhuugga laga eego dheeftu tabcaabaan kurteen ka dhargi doonaaye waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye allow yaa dhowr farmaajo kalaa waddanka u dhiiba afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey soomaali maan wax dhoroofinoo dhoo halaabidkeeda waa duul qabiil dhaansaday uu ka dhaadhacaye hadba geesigii ka dhashay dhabar jabisaaye xumaheeda kii ka dhiidhiyahayay xadow u dhiibtaaye waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye allow yaa dhowr farmaajo kalaa waddanka u dhiiba afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raasiiyey dhulka ragga haysta haddaan dhab wax ugu sheego ama aan dhambaal u diray ragga qaranka loo dhiibay intuu cadowgu kaa dheer yahaa layska dhixiyaaye oo ood iyo laysaga dhigaa dhaxama waaweyne mar hadduu ku soo dhex galo gudaha kuu dhaafo bal ogaada dhirif iyo orood waxbaba kaama dhixiyaan aabihiina allaha gubo wasalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waxaan mahadinaynaa ilaahay waxaan mahadin celinaynaa farmaajo intii dooratay iyo intii asaga raacsamay allaha guuleeyo annaga cadowga ha naga hero ceebtana allaha asturo calanku ha diiro cirka ha maro ha sabeeyo yaryarka meeshaan joogo nasiibkiina wacan aad u wacan nasiibkiina waa hoogan hadda waa hoogganidi laakiin waxaad u hiilisin calanka waxaad u hiilisin farmaajo ogaada dad wax tara ma wax gala noqda annagu waxaan leenahay marka adinkana waxaan ilaahay wariyayaashow dalka diinta allaha kaal wariyayaasha maahin ohe kor allaha ka dhig waxaad la wareegaysiin waxaa waa wadaninimaad la wareegaysiin maahana ma ahan danlaana ma socotin waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne maanta waxaa ku guulaysatay masabkii soomaaliya ugu sarreeyey dhallinyarada tahriibka inaad ka ilaalisid dhallinyarada shaqola-aanta inaad ka ilaalisid dekadii iyo aylaboorka soomaaliyeed ee maqan ee aan la ogeyn meelay jiraan oo ummadda soomaaliyeed ku intifaacin inaad ku soo celisid dalka soomaaliya ciidamada inaad ku horseedid inayan laaluush qaadan inayan dariiqa istaagin inayan isbaaro dhigan inay noqdaan ciidamadii qaranka oo la arki jiray ciidamada soomaaliyeed 184 cod ayuu farmaajo xalay ku guuleystay waxaana taa ay ka dhigan tahay inuu yahay ra-iisul wasaare xilli uu soo noqday in iminka uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya afartan sano ee soo socota waxaana waxyaabaha horyaalla ka mid ah inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ka horjeediyey baarlamaanka hortiisa iyo ballanqaadyo uu sameeyey shacabka soomaaliyeed maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv muqdisho